magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya ayaa midooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada uga soconaya ololooyin kala duwan oo ku salaysan dhinaca nadaafadda iyadoona ay xusid mudan tahay in ay qayb ka yihiin dadka markaasi ololahaasi nadaafadeed wada shirkaadka kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada muqdisho maamulka gobolka iyo kuwa kale waxaa ugu horeeya haatan isla markaana ololahaasi kala duwan ee nadaafadda ee dhinacyada kala duwan a qayb ka qaadanaya shirkadda deegaan dhoor maanta waxaa markaasi waraysi la yeelanay maamulka sare ee shirkadda maamulaha axmed ayaa waxaan wax ka weydiinay bal inuu faahfaahin naga siiyo waxyaabaha markaasi ay qabtaan iyo sidoo kale ololaha nadaafadeed ee ay wadaan waxaana uu yidhi intaas haddaan ka gudbo sida hore loo sheegaba deegaan dhoor waa kambini ka shaqeeya hawlo la xiriira nadaafadda lana aasaasay sanadkii 2015 ilaa hadda ayay shaqaynaysay shaqooyin badan ay qabataa serfisyada qabataa waxaa ka mid a inay bixiso shaqaale nadaafadeed oo trainingkooda aada u sarreeyo inay bixiso ta training garayso ay bixiso shaqooyinka bixiso waxaa ka mid a dhaqmada iyo nadiifinta dhismayaasha cusub hadda farta laga jaray shaqooyinka shirkadda sidaas kale qabata waxaa ka mid a bixinta weytirada shaqaalaha weytiriska ah inay bixiso shaqaalo tababaran damaanad leh caafimaad leh wax walba u dhammaystiran yihiin inay bixiso shaqooyinkaa bixisa waxaa ka mid a shirkadda iibinta agabka nadaafadda agab tayiisu fiican tahay dhan walba iyo nooc walba loo baahdo laga helaayo qofku markuu dukaanka u baahdo oo u tago uusan u baahnay inuu meel kale wax ka doonto alaabtii nadaafad dhammaanteed iyadoo dhammaystiran oo hal meel ka qaadan karo shayga ugu hooseeya shayga ugu sarreeyo dhammaanteed hadday tahay kuwii wax lagu nadiifinaya iyo daawooyinkii qalabka la isticmaalay intaba sidaas oo kale shaqooyinka shirkadda qabata waxaa ka mid a wax loo yaqaano la dagaalanka cayaanka ama best control la dagaalanka cayaanka majaal aada u culays badan oo dhib badan ku haya bulshada u ahaa deegaan dhowr markaa bilownay waxaan ku dadaalnay inaan horumar ka sameyno la dagaalanka cayaanka daawooyinkii waxaan ka keenay ilaa yurub inaan u raadino daawooyin saxa oo friji lagu kaydinayo cimiladii loogu talagala lagu kaydinayo ayaa keenay mishiiniskii la isticmaalayano kala duwanna waa keenay adeeta kuwii gudaha iyo kuwii bannaanka shaqaalo certified oo shahaadooyin haysta oo tababarana waa u sameynay serviskaas aada iyo aad ayaa maxaa la yidhaha dadku ugu diirsadaan wuxuuna wax ka qabtay baahi badan oo jirtay dhan walba haday tahay dhanka ganacsiga iyo dhanka bulshada xaafadaha haday tahay intaba shaqooyinka sidaas kale aan qabana waxaa ka mid a shaqaalaha saliska ayaan bixinaa iyo receptionkaba serfisyada ugu dambeysa aan bixino waxaa ka mid a inay shirkadda kiliin garayso fadhiyada iyo rogaga iyagoo gurigooda yaalo la qaadin intii waagi hore fadhiga markii loo baahdo kale wasaqoobo dharka laga bedeli jiray ama rooga meel kale lagu soo dhaqi jiray meeshiis ayaa fadhigaas lagu kiliin garaynayaa rooganaasoo meeshiis yaala ayaa lagu dhaqaa lagu qalajinaya serfisyadaasay shirkaddu qabataa intay shaqaynaysa shirkaddu waxaa ka faa'iidaystay wax ka badan 700 shaqaalaa ka shaqeeya ilaa hadda oo u badan gabdho soomaaliyeed gobollaba kala duwan ayay shirkaddu ka shaqeysaa xamar keliya kama shaqeyso gobollo kala duwan ka shaqeysaa 700 oo shaqaalaha bil walba salarigeeda mushaar deegaan dhowr bixinayso shaqaabar u samayso sidaasoo kale adeegeeda waxaa isticmaalo oo customarka ah wax ka badan ilaa 110 xarumood ibraahim sheekh xuseen sheekh axmed sheekeeye sahan tv muqdisho